شركة وحنا غندنا إن شاء الرحمن شراء ورئيس الداري والتشي عن قسم إنه اسم الشيء كلن كدب أيضا جعلها يقف كستو إنه صح الرياضة وأركتدي سيئو أغلي سابه وهذا دونه ولو شخصيا أقولنا هاي حكومة أما برلمانك دولة جبلان مدحضة قبطان فردها إنه يقف كستو وحلقة تبنى شعب كيو إكاد دونان وشيئا كران بلن قاضي إننا إن شاء الرحمن وحي أنو أرقنو إن شعب كيو ومضيضو أي كوغر ليهين إن آن سيح دون إن شاء الرحمن وحاق دنع أحد دولة أي كسيح دونتو وحي أرقتي أهان أي سكر وقل دمين أمي وأركان فكري عن كقبني أرقتي عن كلامي وشاقن دون إن شاء الله تعالى هذا كأنت بدلنا وحجعلان دون إن شاء الرحمن إن يلان دونان شعب كقبيسة كل دون وقبط فرديو مال هافكيدي مال مو كحكت انت بان كاهان دون دغيستيال دلقادنا انو يلان دونو wax kasto aad nagala hadashaan anoo hubo in waxad gudub idinka iimaanaynin waxa insha Rahmaan daqiiqadan la joogi doono kulay shirkan noo furi doono madaxweynaha dawladda waxa madaxweynaha dawladda ka hor insha Rahmaan aan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha ku soo dhaweeyo madaxweynaha ku-xigeenka dawladda aad iyo aad baan mahadsantihiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم مدحوينها دولة جبلان احمد محمد اسلام احمد مدوبه وزير دولها الرماه قودها دولة فدرالك الصومالية عبد الرشيد محمد حدك قولها وزير يقولها برلمانك جبلان odayaasha dhaqanka ee nabaddoonnada iyo salaadiinta iyo waxgaradka hooyooyinka sharafta leh ururada dhalinyarada qurba joogta ganacsatada ciidamada amniga bahda saxaafadda dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi mudane madaxweyne waxaa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashid oo aad noo furtid shirkii la sugayay ee wada tashiga beel ka mid ah beelaha degan Jubbaland haddii magaceeda la sheegan lahaa beesha sade shirkeedu inuu maanta oo 20ka bisha 2016 aad nooga furtid hoolkii wada tashiga Jubbaland waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn shirkan iyo ajendayaashiisa iyo waxay noqon doonto dib baan uga hadli doonaa ama guddi farsamo jiro ama maxaa la yiraahdaa dad soo diyaarinahay baa ka hadli doono annagu haatan inaan kugu soo dhaweyno oo shirka noo furtid umbu macnuhu yahay markaad shirka noo furtid insha Allah ta'ala annagu shirkana aan wadan doonaa wuxuu nagu qaatana waxyaalaha aan iskugu nimid ee muddada dheer la sugayay ee dhagta loo taagayay ee dal iyo dibadba laga waran sugahayay insha Allah qeyr bay ku dhamaan doontaa si guul ah ku dhamaan doontaa waana wada hadli doonaa si rasmi ah wada hadli Soomaalidana waxay tiraahdaa aan wada hadalno waana heshiino waxaan filayaa shirkanaga noo furmay maanta waa daahfurkii iyo furitaanka aad noo furaysay waxaan kaloo sugaynaa oo intaan shirka wadno galan aan rajaynaynaa ama nagu soo biiri doono xubno muhiim noo ah oo noogu imaan doono dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba insha Allah ta'ala daahfurka shirka iyo qodobadaadii iyo tusaalooyinkaadii soo jeedisid waxaa sharaf noo ah inaan kugu soo dhaweyno si aad noogu furto shirka mudane madaxweyne ku soo dhawow salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi aad baan u salaamayaa guud ahaan bulshooyinka reesada عقاشة مسؤولين وحجارة هويوين كالنيرة يجودان تكسو غيب قش وعلى الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي وعن فرع يا شركان ما شر يدين لو يجي وها شر نبض يا ولا المو
iyo ehelnimo iyo isu urxaarasho iyo tabasho la kala tabanayo iyo dariiq kasta oo wax lagu sheegay la rabo in iska bogsiyo waa shir aan rabno in caafimaad lagala tago ee ma aha shir aan rabno in cudur uu ka yimaado waxaad ogtihiin Jubbaland iyo magaalada Kismaayo hadda joogno inta culays iyo dhib iyo marxalada la soo maray waxaan garanaynaa dagaalka sokeeye dhibaatada uu keenay iyo waxa uu dhaxalsiiyay waxaan garanaynaa Soomaali guud ahaan maanta meesha ay taagan tahay gaar ahaan gobolkan culayskiisa raaya dhibaatadiisa meesha uu maray waxaan rabnaa si nabada walaalnimo ehelnimo shay kasta oo qabsanayna inaan ku dhamaysan waxaa loo sheegay kulan beesha sadeed ay yeelanayso gobolay u taal kulamo kale oo gobolooyin kale ah waxaa la isweydiinayay sida muxuu ka wada hadlayaa ma waxaa la shirinayaa beesha sadeed oo maxaa aan isugu imaanaa wax wada hadlaynaa anaga maamul wax lagala qabaa beelba wax lagala jiraan xaggana wuxuu jiraan shirkaas macnihiisa ma garanayno maran habaabin baa ku jirta waa warka saxaafaddu wax badan ay dhigayso waxaan anu ka hadlaynay beeshu inay isu timaado wada hadasho waxa ay qabaan ee ay tabanayaan ee ay maamul ka sheeganayaan ee culays ku ah inay markaas si wada jiro u soo gudbiyaan waxaa laga yaabaa marka xanta laga hadlayo aad waxaa loogu xamanaya Axmed golo wasiir iyo maamul noo yeeliyay baarlamaanku soo qoray uu noo dhigtay gareeyay kuwan isaga keensaday waa dad sidana waa dad sidana waa dad sidana waa dad sidana waxaan jeclahay inta badan luqadda diblomaasiga ku hadlo luqadda aan ku hadlayo waa waxa rumaysnahay iyo waxa jira haddii xildhibaanada la soo qoray beesha sade hal nin kumaana lahayn maana soo qoray haddii golo wasiiro hore iyo maamul uu jiray maana ku lahayna beesha dhexdeeda warka imanayay waana xuquuq dastuuri oo leeyahay laakiin waxyaalahan hadda qabargareeya waxaa ka mid ahaa inaan xataa wixii tashiya diyaar u ah inaan dib u waxay beesha sade waa beel weyn oo gobollada jubbooyinka degan muhiim bay u tahay lafdhabar bay u tahay inay sidii minority u dhaqantana laakiin soo nasiib darro ma oo ay tiraahdo sidana la yeelayaa xaggana wax jiraan iyo dhan la isu sii buusay warsadow sidaas ma aha maalintii warsadadayaashana wuxuu ahaa isu imaada xisaabtama ila xisaabtama marka qofka waxaa fiican geed yara inuu lahaado geed weyne hortiin toonanimo wax badan idinku si sheegaysaa meelaha laga sheegay inta idinku wada hadashaan xisaabtama oo soo guriyo waxa go'aan marka waxa tiraa warkii noogu yeedhaan xisaabtan miiskaan idin soo marsanaa diyaar baan idinahay laakiin takawnaad iyo waxaan jirin iyo kan iyo hebel inuu ku rixiyo hebel inaad ku tuuntaan intaasoo dhan marabnaa inay meel u baxday bannaan waxaan rabnaa dadku midnimo iyo wuxdo iyo walaalnimo iyo wax ku qabsan kara dhaqanka siyaasiyiintu waxa weeyaan markaan gumaysigii ka soo qaadno qofka maamulka siyaasadda ugu fiican ee ku dhaqmo waxa weeye inuu yidhaahdo divide and rule ama qayb iyo xukun kan dhegta wuxu saaro in shilimaha siiyo kan dhegta wuxu saaro in kala siiyo midba meel istaajiyo haddaan midaas sameeyo bari ilaahay waxaan loo hortegaya malaha la kollaba inaan midaa yeelo lagama yaabo bale waxaan kharash ku bixinayaa oon ka shaqaynayaa oon habeen ka shaqaynaan maalin ka shaqaynaan aan isu kiin keeno oo idinkoo isku mid ah haddaan taan gaadhaan tiraniyo wax kale nama qanciye kursigaaga nooga dul waa luuqad jiri karta waanu sheegay dhaqanka ugaaskaa ka mid ah maxamed ugaas xaashi waxaan ku yidhi isu imaado waxaad sheegtaan hal maalin hal qoys hal qof oo reesida oo qof kale wuxuuga sheegay ama qoysaa qoys wuxuuga sheegay haddaad kulligii isu wada tagtaan ma heli kartaan nin kastoo iibinna wuxuu yidhi uu garanaya
وعائلتها إلا حسابته قال هذا وين صعب غيره إلا حسابته لو وضع الله وحل يسوي ديو وشيء أصعب وحان شعري سيدو العنكيان شيء انت مقرنا إليك صوفيت مالينها صعودة لباها صعودة صدحها صعودة السوى الإيمان المالين هذا من كستوى السدوء محتوانا يا مامل كتب الله وحكا وانا يعني كستوى السدوء نحيس وحكا وانا ترحم بحساب وضع الله قولنا وضع يتقو وضع الله نلكي النبات waxaad markaa idinka badan weynaad ku soo heshiisaan isla gaadhaan isla soo meeligtaan markaas waxaan noqonaynaa anigana iga yeedho waxaan tawariyo annagu waxaan isku haynay waxaan ahayd hadda waxaan ku haysanaa nagala hada waa war cad soo waxay la tahay inay arrinta muhiimkii ay midaas isbuusis iyo dhanisu riix cabashada reeseeda waan aqaanaa aad baa hadda u badan tahay boos baa la iga dumiyey guri baa la iga kiciyey xagga wax loo riixay doontaada meel afka loo geliyey gaariga hebel baa lala tagay waa ilaahay baa idinku dhaariyay war haddaan dhul idinka saaro dhul idinka kiciyey anu dhul dowladeed baan qaaday dhulaan qolo siiyeyna ma jirto dhulaan qolo u dhisayna ma jirto meeshaan hadda aan joogno intee qoys baa deganeed baad malaynaysaa waad garanaysaan kan inagu dhegan intee deganay waddanka dowladdu u baahan yahay baasha haddaan idhaahno وشري يا جوجو مورجان يا أحمد جوجو أنت هرتوا قبضت إن عزيز بنكوري أنت أنا وحيسك براكد بي أنت سوي كان وأنا وتقرأ بيني أو بسيبه يبوسلي حشيه ورنا يجيك عيجان أو وحدة كده صوالي محيلا وحدة كلية محدة كده ورمام كان نوار وحنا ماينا دلك يدك إلى كل كيسي يا مام كيسي يوحي الدولة هنا الدولة نهار هذا اللي نلقي إن علاقة إن الإسلام تأسيسين إيش وحنا سينا هل كان يتشون وحالك يدور يصدق بس مركب مدان يسكت وأدو الدولة الدوها ما أنت نعرف الملاية مسمرة ما كنت انتفاعي انت مالي الدولة الهيد بغنينينا قول كده شام بقول يسديت قري او قول اي دولة الهيد كل وقت الله هل هذه انت دول لغا سارة اساقو بنان افر اسكرية حاسيقة لو هدانا لغا سارة معنا بدل ما سوينش لكن waxaan idin ballan qaadayaa dhulka dawladda askar wixii maalgashi xilliga loo ogolaado ninkii maalgashi loo siiyo shuruudeeda soo buuxiyay jareer ha noqdo ama jireec ha noqdo Soomaali baa askar wixii Soomaaliyeena way maalgelin caalami ah raadinayaan dhulka dawladdu compromise ma galo heer leena ma jiro haddaan maanta intaan qaadaynaa alleela intani reerkana ay ku santahay booska la qaad kan nagee kan berri bay taariikh qoraysaa Soomaa berri baa la iskaga dabaymaraya laakiin dhulkii dawladdu markii dawladdu loo dhisay maanta aad ku shiraysaan madaxtooyadeedii meel aan la sheeganaynin ma jirto guri kasta oo dawladdu waa la sheeganaya waxay la tahay arrintaas ha ku darsanina xisaabta masalada guriga dawladda iyo dhulka isada wuxuu ka wada hadli ka mid ma aha qabiil ka wada hadli karaana ma jiro cid wax iska weydiinaysaa ma jiro dawlad shacabka idinka way dawladdu ما جرت الدولة شرملا ولا يمانيسا تليالي ولا يمانين إنجليز ولا يمانين وحالنا لا كولا وحالتها المدرسة يعني يكون مشغولين قالوا يا أحمد مدومي فرتاجي دبس عزيز قال كيف هو البيك عيال هو البيبوس كعيال تاسيان طلبة كل وحانوا بعنا باش هل كان يدك أغلبية يقول كي يدك دقنتها قول كان قبيل يا سكاية يا رجال يا ما أنت صواري عندنا كذا حياة مجد ما أنت قبيل علا مجد لا ولا قبيل علا ما أنت واي يقول كان دقن مجد وروح السياسة اللي يسويها قف مثل هذه أنا هو سياسي ما أنت سياسة ده كشوها صوما مصالح السياسي دنت غيرك يا دنت وحلايا وين واحد دنتين غير نما يقوس نما يدقان نما يمشتغل على النوشين كهل أو كفكرة لكن السياسي وميكروفون توقعت لقيا مصالح الشخصية الرادينية وحيلتها وقت بدأ يريد يكمل وحيلتها غير وسيد سودوا وهذا هذا يقول له ولا كل كنية جوته إذا كون برتقاله إذا ما نجي إذا كان
idinkaa dhigtay idinka idin taalla idinkaa isku maamulay waxaad tabanaysaa iyo waxa conclusion ku noqdo waan idiin soo noqonaya waan idiin sheegi doontaan haddii la yidhaahdo qabiil aad wax ka qabtaan ma jirto maamul ciddii wax ka tabanaysa diyaar baanu inaan uga jawaabo niman yahow iyo haween yahow iyo soomaaliya iyo dhaqanoo danta dadka aan ka fakero masaalixda shakhsiya iyo tugaara iyo mid kale toolax wadanooma qodobka labaad waxaa wada hadalka ka mid noqonaya deris wanaag iyo war dowladaha deris dalaale maxaan kula dhaqanaa maxaa dhiboo naga jira maxaa wanaagoo naga dhexeeya xaggee xumaantu ka jirtaa xaggee wax ka jira isweydiiya wixii maamul ahaan aad nooga baahataan tiraan meeshaas cudurkaasaan ka qabnaay axmedow kaale wax lagala soo qabo halaaraha soo lacayn diyaar baana inaan idinkala soo qabo laakiin inaan maalin walba influencer iyo wax kale iyo shidnaayo dhib nooma aad baad mahadsantihiin raalli baad ahaanaysaa gobashiina waa idiin furan tahay wada hadla waxaad u baahataan anoo wiilkiina waxaan diyaarahay inaan idiin soo fadhiisto ila xaajootaan canaanataan wax walba ka hadashaan aan qaato wixii dee sharci aydaan u lahayna aan idhaahdo aw hebelo waxaan sida sharci ma ahayn bal soomaalida kale aan dib u fiirin waxa dhaca iyo dawlad maanta dad baa la xidhi berri kuwaa la xidhi saadaba kuwaa la toogan kuwa shabaabaa la soo qaban kanaa dhacay wax kale idinku ammaa khaladaad baa dhacaya sax baa dhacaya mujtamaca waxbaa ka imanaya wanaagii xumaan buu yeelanaya maamulka waxbaa ka imanaya wanaagii xumaan buu yeelanaya qof macsuumi ma jiro qof macsuuma oo aan dembi lahayn oo wax ka dhacaynu lama jiro laakiin qadarinta iyo ixtiraamka iyo dowladnimada iyo waxaan ka hadlayna dib loo fiiriyo aad baad u mahadsantihiin shir wanaagsan kulan wanaagsan waxaan idiin rajaynayaa marka dambaan idiin soo noqdo idinkoo akhyaar badan oo kalena idiin timid wax badan oo kalena isweydiiyey xisaabtamay wada hadlay isqanciyey eed sheegashada soo yareeyey labiyo saddex qodob ka soo dhigtay inaanu isu iman doono idinka jawaabi doono asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu